meel kasoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno xaaladda marinka Qasa ka taagan. Waa 15-ka bisha 11-aad oo ah subax sabti ee meel kasoo dunida ka joogtaan. Waa soo dhaweynaa injineer Axmed Abdidoon ayaa arrimahan aad ula socday oo nu jecelnahay, bal maanta shalay wixii dhacay iyo waxa maanta la filanayo inuu nala eego. Hadii ilaahay yiraahdo idinkuna soo dhawaada, injineer si weyn baa kuu soo dhaweynayaa. Maalin weyn ayay u ahayd ayaaliga shacabka reer Qasa iyo nabadaba israa'iiliyiintuna dadkoodiiba qaar loo sii daayay, xamaas iyo falastiiniyiintuna dadkiiba qaar loo sii daayay. Soo dhow. Aad iyo aad aa umahadsanta cabdixafiid, waa ku salaamaya salaan kadib daawadayaashana waa salaamaya iyagana middiiran weliba. Intaas kadib runtii dagaal aad iyo aad u culus ayaa baryahaba socday, balse dantu runtay sheegto waxaa socday in muddaaba wadaxaajood baa socday. Marka laga tago maaragtay baalxooftada iyo badda ku shubaynaa iyo waa baabi'inaynaa iyo maaragtay Qasa waa ka rareynaa, runtii xaqadiiba hadda kor timid oo ah in maxaabiista la kala bedesho. Maxaabiista ku xiran waddanka Israa'iil dumarka iyo caruurta u badan in lagu bedelo qolooyinkii la qabtay. Runtiina adduunyada waxaa la marsiinayaa in maaragtay falastiiniyiintu ay caruur iyo naaga iyo waayeel ka haysteen, laakiin xaqiiqada dhinaca kale waxaad malaysaa inaan dad badan oo aad ula soconin israa'iiliyiintu hayaan laftooda waxay u badan yihiin caruur iyo dumar bay u badan yihiin, oo runtii bermageydana ah dadaan la xirxiranna ah oo badanaaba aan xabsiyada la geynin. Marka si kastaba ha ahaato, runtii waa bannaanka timid in dagaalkaanu maaragtay uu faa'iido u ahaa falastiiniyiinta bannaanka timid. Waxaa bannaanka timid oo xaqiiqowday in ay dagaalkaani uu u horseeday guul aad iyo aad u ballaaran shacabka reer Falastiin, in maantay loo soo faristo la yidhahdo arrinta waa in la xalliyaa, lagu xalliyaa laba dal oo deris ah oo Falastiin dowladnimadeeda la aqoonsadaa. Wax kasta oo israa'iiliyiintu ay damacsan yihiin kulle arrintan waa hortaalla. Arrinta Falastiin mid tegaysa maaha, laakiin hadda waxa socda haddaan usoo daadego maxaabiista waa la isweydaarsaday qeybta ugu horreysay, dhowr iyo 30 falastiiniin ah iyo 12 israa'iiliyiin ayaa la isweydaarsaday. Waan socon doontaa xabad joogitaan 4 cishaah. Waxaa ku jira klausal baa ku jira oo ah in la dheereysan karo. Runtiina marka la eego israa'iil lafteeda naf bay ahayd oo way doonayeen arrintan in maaragtay xal siyaasi laga gaaro, maxaabiista la kala wareegsado. Inkastoo qodob aad iyo aad maaragtay xasaasi oo meesha ku jiro xagga falastiiniinta aanu fiicnayn oo ah in ay israa'iiliyiintu rabaan dadkii ay ka qaxiyeen waqooyiga Qasa inaanay soo noqon, arrintaasi arrin u baahan weeye in isha lagu hayo. Dadkii waxay rabaan inay dhulkan fikir baa ka dambeeya dhul ballaarti ah. Qasa oo awalba cariiri ahayd oo awalba mataqaanaa dad ku badnaa dhulka ku yaraa, in haddana wax laga sii goostaahay iyada lafteedu arrintu bay sii shidaysaa. Israa'iil waxay ka faa'iidayso lama arko dagaalku joogsan maayo, oo dagaalku sidaan la soconnaba caalami buu noqday. Waxaa keenay hadda in xabad joojinta la ogolaado ma aha keliya culayska falastiiniinta xaggeeda ka imaanaya iyo dagaalka xamaas oo aan joogsanoo weli sawaariqdii ay fidayaan ay dagaalamayaan. Intaas iyadoo la duqeynayay, haddana dagaalku waxa weeye waa socdaa. Ilaa hadda waxaa muuqata in israa'iiliyiintu xataa dhulka si fiican u degi kara la'dahay, wixii taangiyo lagu soo galay maahe, ciidan regularka ee lugta laleeyahay way ku adkaatay inay cagaha dhigaan. Si kastaba ha ahaato, waxaan isleeyahay aniga wejigii labaad haddaa la galay oo ah sidii looga shaqayn lahaa in meeshaan xal laga gaaro. Runtii runtaan uru sheegaysa Israa'iil inaysan isku helaynin inay haysato dad dhulkood nabadna ku hesho. Cabdixafiid injineere, fara badan oo leh dagaalkaanu israa'iiliyiintu way ku degdegeen
waxay diri karaan ciidamo military ah sidii barigi bin laden oo kale la baadi goobay haatan israa'il waxa ay shan kuniyo aan shan iyo toban kun qof baa ba israa'il dishay shan kuniyo holodo waa shacab carruur yar yar dumar fara badan ayaa ku jira maxaabiistii waa la kala qaadanayaa waa la wada xaajoonayaa inkastoo weji ka weji la isku arag haddana waxaa muuqata in la wada xaajoonayo intaas oo dili ma laga baaqsan karay markii hore runtii su-aal aad iyo aad u adag weeye waxa u weeye horta israa'iil diyaar ma u dhaha tahay in xal la gaaro israa'iil waxaa ha isqabsaday oo hadda ka taliya koox aad iyo aad xag jir u ah soomaalidu waxay ku mahmaadaa qaniya qaniya kaa fujisa qof usoo xaytaytay usoo dhardhigtay inuu nafta ku dhaafiyana waxaa qasaba inaad nafta dhaafinayso dadku qasbata xal kale ma jiro qof mar hadduu hubku usoo qaato dhulkaagii boobay isagoo dhulkaagii haysta haddana intii yareeda hartayba oo wax dhul lagu sheegaba aan ahayn haddana usoo socda ee haddana raba inuu nabad ku noolaado wax isqabanaya maaha cabdixaafid cid kastaa way ogtahay isma qabanayo israa'iiliintu nabad ku seexan maayaan inta ay dhul aysan lahayn haystaan inta aysan ogolayn in la wada noolaado oo sidii dad mataqaanaa isku mida loo wada noolaado ha dadkaris loo wada noolaado midda kale israa'iiliinta waa inaad ogaataa ummad waxay ku soo ceesheen dagaal dil iyo xabaday ku soo ceesheen haddee mar walbaba haddaad guulaysatana maalintaad guulaysan lahayn baa soo socota waxaad maaragtay xoog wax ku heshaba maalintii xoog wax lagaa qaadan lahayd baa imaanaysa waana mid ku sugaysa inta dunidan koonkaa korkiisa la saaran yahay wixii aad xoog ku qaadatay in xoog lagaga soo celinaya waa wax ku sugaya marka waxa muuqata inkasta ha la isugugu yeero ha la yihahdo dhul yahuud iska leedahaan samaynaynaa ha la yihahdo israa'iil weyn baan abuuraynaa haddana waxaa xaqiiqo ah shan iyo toddobaata sare kadib in aanay iyaguna nabad ku ladaynin oo weliba wax laga baranayo wixii lasoo maray oo horumar ay samaynayaan falastiiniintu mataqaanaa inay u babax dhigaan oy weji ka weji mataqaanaa ula dagaalamaan wixii hub mataqaanaa reer galbeedku ay siinayeen israa'iil saad ogtaa hubka ma iibsato hubka bilaashaa lagu siiya ha ahaadaan jarmalka ha ahaadaan ingiriiska ha ahaadaan maraykanka waa la siiyaa saasay tahay haddana waxaan deen ogeyn in maaragtay inta bowdka lasoo jebiyey la galay gudaha gudaha lagula dagaalamay ciidamadii la qabtay taas waxa weeye waxay tusaysaa waa cusub indhaha inay u furtay israa'iiliinta ma laga baaqsan karay aniga u malayn maayo ilaa iyo xal nabadeed oo heshiis aan laga gaaro in aan geeri iyo dagaal iyo dhimasho aan laga baaqsanayn ma u malaynay marnaba waya injineere haddii aynu dhinaca nabadda eegno iyo wada noolaanshaha oo hadda waxa afka lagu wada hayo ugu badan oo laleeyahay qadiyadda falastiin berita way soo noqonaysaa haddii aan haatan wax laga qabanin meesheediiba kusoo noqonaysaa maraykanku waxbuu ka damacsan yahay meeshan waan aragnay jordan aad bay ugaga hadasho waxay tiri lagama yaaba inaan xuduuddeena furnaa maciido aynu soo aado masar sidoo kale ayay tiri israa'iilna waxaa dadka xag jirka ee wasiirada ka tirsan waxay leeyihiin inta hadda kaza waqooyiga aan goynay yaysan dibda mogu soo noqon qaar waxay leeyihin ilaa yurub hala geeyo oo hana laga saaro xamaas hadday saddexda maalmood oo soo socota ay sii wado dadkan ay soo deynaysa maatada ah ciidamada iyo dadkii askartaa dabcan way reebanayaan waa weji kale iyo gorgortan kale ay soo dhiibto saddexdan maalmood israa'iilna ay soo dhiibto fursadna ay jirto in la kordhin karo halkaama laga yaabaa in xabad joojin markaa rasmi ah ay arrintu timaado oo netanyahu uu maraykanku ku qasbo inaysan suurtagal ahayn in dagaalka lasii wado caalamka maadaama waa adiga soo horjeeda runtii dhowr waxyaaboodba horta waa in isha lagu hayo
طبعاً كسرة الصور نافي حبة شو شوي شري شرتي مرة بوي شري شرتي لكن علاد ما يشوكسن مزاج تقال كنا مو يشوكسن وصورنا كنا قرية حدنا إلا يوح لسلا أقول يلا لسلا قاتو ويصعنا يسا حبت شو شنتو ووح وقت خصمان وحدنا وبلابنا يسا لقى حطور كباب باللابنة يا باشو هوسي كسب باللابة تاع يال كان لقى حطور يا يال كان لقى قبنا يلا حد حري يا باشو ويسعون يساد دمر كافيدي يا أيا كان والله قبنا يلا حد حري يا ولا كذي يا قريها لقى بربرين يا وح كستاء الجدين إن الدكة سقحان مشت هذنا وح ولا سود أنت سواريق يا جمطالو يا رصاص يا أنت اللي لنعه إن لضديو ودك القصار يصير حوله يا عاد لا تتساقوا يا عيما ان هل شروط بان ميشات الله ان اسرائيل نبت هلي ميسو انت اي دولكان هيسط وقودب كسوران سو شيغنا قودب كلا جيره اسغنا و كبا سوقات اسرائيل وكسوقات صار اكزامبل اني حما اني قزنا بنيسكس كسارتو ان حقاس يو يعان ان مصر هو كان دانتك البيت شغنا حقا يو اردن يعان اسرائيل نلقاس مكو اكانسا لفتي ده ايا واحد سؤال وبان اسف على اللي سوي ديو لنا فهمه اسرائيل ساقو كان ما يسو وانتا كبضا بيربطا هده وصان رؤسو شاقو هده حيوق وحكو هشو ومرقا وحكو هشو ومرصد دهاتكو هشو ده واحد وضد وضد يكون نقرأ إسحاق، هر ورب حيوك بضع كل هذه إسحاق، قد كانوا ضد وحوي اللي يكونوا له دجال يوكسوم عيلي، رنتينا سيدا هذا ما أنت اللوحة نوتشي أو كلام هذا كور لوحة نوتشي، ترى حقيقة قضاء سيدا هذا اللوحة نوتشي إن ما رتاي أنت دب قال لوجا صار معه وده يعرف اللوجي ما يدو إن ما رتاي لا رد قال الله مكره دت كودنا الله كحيسن كره الأيادة اللي افتدى عشرة صبوي مركا ماشاني صار وانكوع العلنية وانكوع العلنية مركا حلق الدريق فران واحد تاي إن هشيس نباديت والدولة الإيران فلسطين لو قلت نصيو للصمية حتى فلسطين توحي وقالين حتى هل دل إلا وضع النقضة وقالت قائدة سمنا حقوق سمنا إليهين حتى نمان بدن أو سياسينا فلسطين كم ده وهي رهدي دور شرع نسلقلنا نحس بيدلك كقول استهاء وجامي كلام بدن ضدكم ولو فلسطين ضد فرب بدن بالقى صار يدلكم ده بدها كنا لكن أنت هاد الجودها كنا لي ولاقيه أنت إسرائيل كنا بس لاقيه فك هذي وحلا وضع قيب صدر لفتي ده فلسطين توما أركان قصار ويكو قبان لكن ماشاء الله كسر عارينا جبينا وايد ترترينا تاسو حق لسعوراي ما سيدا اسعو ويسيبا فكر كي عربيه هوريها اسرائيل يعني يهود بدها الغشبه فكر كاسو واشقين كان هو بري واحد جرى تلدو انت كسوكيسي وحتى يعني يهود اوغلايين اني حدود كل 67 يكون نقضه مربي اوغلايين ان عرب ديدي ان مركا بهاشاني ان اما يوم القيامه حساس كل عيه ودنود ولا لا لابي اما ان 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 اسو دغال كصوده اما هشيس نباديت اي كيني ان نمنكي اسرائيل ميش اسو دجيي ان ودن كان اس اسو سميي نمنك مارتا الا حد ميش كو هيا ان مالين ما اي جوجين با ليرهدا اسرائيلينتو حدان ان ايسن رير قلبيتكو نقالها يهبك يسكون بحني سبب بحنك إسرائيل دل سبحين كرمة دل كلج النوران كرمة أصله وإن لأقادة وإن جنر قبضي هدي أي نؤغنو لبضا لنعبا وحالي هاي لبضا قروب وحق جنة إياد جنة صورة قلمت هاي هدي إسرائيل هذا من كان هايستي يعني من كان وزير هذا وحق جركة عرسول المدد عبد هاي أي ماشي كبحان ضد معقولة أو قول مركا إلا وضح الله 67 بوردرز لو عليو أن الغنقضة
شروع العالم كوكونسي هاي إيس جيروسلم أي أنقطو مقال مدح فلسطين أيقنا فرال كان وين رضا هذا كوان عروتا يركا لوبيك سني أنو أرقني أي جوجيان أو مركا لمن دولة صورت قل أردتها سو مطحي مثل صورت قل معنا قبل قبل أردتها سو كنتي لبق ولا يكفل أنت واي إسرائيلي وحي كفل أنت غير قلبيت يمريكان إسرائيلي يمريكان كفل أنت هدي الدنيا إن بدل قوة النار هذا وحبكم معها إن لي راهدو يهود الدجانات دجامين تقول كان فرفرة بابية المريخ كنا قالوا كم بحيو ده تكون دي بدك تشوف الصميان دبلو على يحدود كي المريخ هو صمين كرا لكن سؤال شو حيتها مرة بقى واحد ترى المريخ كو وحبي ده يهود وقعدت وقلا هي كتلي هي قا إن ما شورت يقول الله بلا أقل إن هي قا مرت هي ملك استجوبة لمن كي بحنا قلنا من الله بس بارو ضوطة مرب من الصوب بحية كنت ماشي ماشي وامريكان ماها ذكر ذكر ماشي شو قوى امريكان يا فرنسيسي يا انجليزي يا تشامبر ماشي مركا ايه كان قوضا اني كعليان حدوده عالم وقونديي وشروع دي انترناشنال اول بعيد ديدان ان لما يلمريو ان لما يلمريو ما انتي وحال ام موقتة سياسيا إن قدر كله تاجيه، قدر كله تجي، مرب إن سعته ما تقدر كله تجي، حق يا الغم قوننا يانا، والغو تاجر إسرائيل إن حكم مقون سوي، حق مش وقصات، والغو تاجر إن بيها كجويسو، إن كرن تذا كجويسو، إن مقرن ساعة عن تذا كجويسو، إن كجويسو وح الله وح ضروري قف كبن آدم كأمانة أبائية، والغو تاجر ولي بقى، هذا صرت وين اللي فهمه. ان مدكله ان حق الدقال كما كان كسور حق السياسه ده قال اهان هران شيغو اسرائيل قال اهان ودن دغران كرماها اسمه كرماها ان ودن ودن مد درس الله بعمستر الله ماها قاله بعمستر معنا له طلل له ان ميل وين لا سو ساري كرماها ومارتي كافيه ددكود لكن runtii inkastay xagga tiknoolajiyada aad ugu hormarsan yihiin haddana tiknoolajiyo raashin ma noqonayso waxa loo baahan yahay in maarta beec mushtar la sameeyo in wax la kala gato in isku socod la sameeyo in maarta sida wadabada caadiga ah Israa'il wada faquuq oo meel ummad saxaara la dhaxdhigay weey si kastaba ha noqoto taladu Washington ay taala Netanyahu ma ku soo haray Netanyahu mid socda weey ميت صعدوا وين نتياهم النورة من تشو جيو والغص عري يا مش عالم كل شو سأسأل وجه سريع عالم كلهم باقات كتاعه ورا اللو يري المنطقة أنا ما دحدي مريخ كنا وين ولا شيء جد هذا كوريا وانين بينالا وانين منطقة أنا لأمين كرين وانين المنطقة أنا اسكت دبوريك بدن وانين حتى ملك قال لي هذا بس كحيل نين دكان معه marka qaar laba garanay wuxuu rabo laba garanay sharci erayba ku hadlay maanta bana halada loo kala ku hadlaya marka nin ma aha la isku halayn karo ma aha nin lagu halayn karo wadankan meesha lagu dhex beertay meesha u fadhiya maarta danaha reer galbeedka ma aha nin lagu aamini karo rubeesh waa laga bixiya dadka yuhuudaan wasla qaatsay marka gaas meed socdo weeye nin ku sidaahay meesha ma noqon doono ay injineer abiyad ku maad cilmiye daawada barnaamij kale tan soo saar weeyay injineerka boqolkiyo boqol ku maad cilmiye dikro daawada lama sintiina bakri